ayada oo la tixraacayo talooyinka ay soo jeediyeen guddiyada kala duwan iyo go-aankii ka soo baxay wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta 12-kii bisha shanaad 2018 ee ku saabsanaa 5 shirkadood ee ka howlgalaya arrimaha xajka iyo qiimaha qarashka lagu xajinayo sanadkan 2018. iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada iyo horumarka ay wasaaradda ka samaysay xiriirkii kala dhexeeya dhiggeeda wasaaradda xajka ee sacuudiga ee ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha xajka. Sidoo kale wasaaradda waxaa xaqiijisay in shirkadaha adeega xajka ee sanadkan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee dhinaca wasaaradda xajka ee boqortooyada sacuudiga. Wasaaraddu waxay aada uga mahadcelinaysaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka dadaalkii dhiirigelinta sida joogtada ah ay ku garab taagan yihiin wasaaradda si horumar loogu gaaro arrimaha xajka, looguna naxariisto xujeeda Soomaaliyeed si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo ay waajib tahay mar kale in loo hoggaansamo awaamirta dowladda, waxaa si sharaf ay ku dhahantaha ula socodsiinaynaa shirkadaha diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed in wax iska bedela aysan jirin go-aankii kharashka xujeeda sanadkan oo ahaa 3,300 ee dollar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in sanadkan ay xajin doonaan xujeeda Soomaaliyeed sistemkii lagu qaadan lahaa fiisooyinka xajka ee sacuudigana naloo furay. Waxaana ugu digaynaa dadka sida xun wax u tarjuma in aanan warkooda la qaadanin. Taa iyada micnaheeda ay tahay in ay soo dhammaatay, howl dhammaatay ay tahay in si waafiya ee looga howlgeli doono hawsha iyada 5 shirkadood aan tilmaanayna ee horey fursadda loo siiyeyna in ay wada howlgeli doonaan iyaga oo aan ognahay hadda mandubyadii hawshaa geli lahaana in ay dokumentigooda gacanta ku hayaan. Waxaan kaloo ugu digaynaa shirkadaha adeega xajka in aysan qarashka dhaafinin 3,300 xujaajta Soomaaliyeed sanadkan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii la weydiiyo in ka badan lacagtaas inay degdeg ula soo xiriiraan xarunta wasaaradda. Arrintan runtii qodobkan ugu dambeeya ah oo aan dareenka aan qabno ama dareenka beryahanba socda ahaa in shirkadaha qaarkood ee dalabkoodu ahaa in haddii aysan qofka xaajiga u 3,800 ama 3,000 intaa ka badan 800 in ka badan uusan bixinin in uusan xajinayn. Taas iyada runtii waxaan ka leenahay ka system ee dowlad ahaanba waxaan u nahay qaranka ee ka mas-uuliyad ahaan in aan ka wasaarad ahaan u qidmayno dhammaanba shacuubta Soomaaliyeed ee sida ee fursadda sanadkan u xajin doonta.